daawadeela qaybtina qaybti labaad wararkii waxa la idin aadna sidii door fadhiyeeyo wajnaayo shan iyo labaatan waa labaatan labaatan waa maalinta sabti waa qaybti labaad daawadeesha jamaale sidoo kale daawadeyaal waxaan qiimaha waaweyn ku daawad doontaan warar kala duwan iyo urbixna markaasi aad markaasi muhiim daawadeyaal horta aan dabcan waxa kala ino soo socda magalay warlaay warlaay ma lagu waramay guwaramay waxa weerar dhacay weerar dhacay waxa wiil la dilay waxa waran la qalay waran la yaayi waramay ii waramay ma walaalkayba wabiga sariyo gaasariyo waa heenkay mugta eeg maqashi maqashi waxa cadeynaysaa inaan loo waramay xukumaha yeleed xukumaha yaha walaalkayba ii xaqiiqi mugta fiiri telefoonka dabcan waayahan waa la socotaa isbeddelka telefoonka ku yimid isticmaalkiisa dadku inta badan internetkay aadeen waxaa hoos u dhac ku yimid habkii hore traditionalka ah loo isticmaali jiray telefoonka inuu iska beddelo oo dadku iyagoo internetkoodii baa laga yaabay inay ka dhex isticmaalaan telefoonka laakiin weli maadaama waddanku uusan gaarsiisnayn runtii baahida dhinaca badda iyo culuumteeda ah way fara badan tahay wax oo hadda hal iskool uu dhammaystiri karana ma aha waxaan filaynaa mar walboo dowladnimadu sii xoogaysato in ay fursaduhu sii bataan oo waxqabadka iyo ilaalada kalluumaysiga sharci darrada ah iyo waxaasoo dhan ay yaraadaan aan ku bilaabo daawadasha qiimaha la islamarkaana aan uga horreysiiye dhulgariir heerkiisa uu sarreeyo ayaa 12 ruux ku dilay kadib markii dhismayaal kusoo daateen dalka turkiga oo iyadoo la sheegay in dadka dhaawacmana ay kun kor u dhaafayaan dhulgariirka uu eka markaasi mid halbeega lagu cabiro uu ahaa 6.8 ama 7 ku dhowaad ayaa waxaa la sheegay in uu ruxay magaalada la yiraahdo Silifrise ee gobolka Selic ee dalkaasi Turkiga sida ay sheegayaan warfaafinta dalkaasi gobolka ayaa dad badan ku dhinteen sanadkii 1999kii taasoo dad gaaraya 17,000 ay dhulgariir ugu dhinteen haatan waxa la sheegay in uu halkaasii ka dhacay markii ay saacadda waqtiga gudaha ee dalkaasi ay ahayd 12:00 habeenimo ee xalay uu ka dhacay dhulgariirkaas oo ruxay inta badan dhismayaasha magaalada dawladda dalkaasi ayaa waxay ku dhawaaqday in halkaasii loo diray hay'adda dhinaca ka hortagga ee loo yaqaan Turkey Disaster Emergency Management Authority ee loo soo gaabiyay aafad ayaa halkaasii waxa ay geysay 10,000 oo qof oo la tacaalaya in dadka koos xanniman ama koos xayiran dhismayaasha dumay la soo guro ama la soo daad gurayo sida uu sheegay mas'uuliyiinta gobolku waxay sheegayeen in arrinta la tacaalayaan ilaa haatan dhimashada ayaa la sheegay in mar ka dambeysay si badan karto iyadoo aynu rajaynayno in AP uu u fududeeyo dadkaasi dawladda qiimaha leh ee dawladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay markala qiratay waaxdeeda dhinaca gaashaan dhigga ee fadhigoodii ay Pentagon in 34 ka mid ah ciidankooda qalabka siday ee ku sugnaa weerarkii goobtii lagu qaaday weerarkii darnaa sideedii bishii Janaayo ay la soo diristay xanuuno dhinaca masqaxda ah oo gaaray sida ay sheegaysay sarkaal u hadlay dawladda dalka Mareykanka waaxda Pentagon waxa ay sheegeen in xubnahaasi ay u muuqdaan kuwo ay dhibaato ka soo gaadhay xarunta ciidanka cirka ee Ayn al-Asad taasoo weerar culus ay ku qaadeen ciidamada dalkaasi ee ilaalada qaranka loo yaqaano ciidanka al-Quds weerarka oo dhacay 8 Janaayo kadib weerarkii lagu dilay 3 Janaayo Qasim Suleimani ee jarankii ciidankaasi leeli jiray ayaa waxaa la sheegay in ay keentay dhibaato aad u xoogan afyaanka ciidanka militaryga dalka Mareykanka Jonathan Hoffman ayaa waxa uu sheegay in ciidanka lagu dabiibayo dalka Mareykanka iyo dalka Jarmalka goorsi horeysana wuxuu Hoffman asaga afkiisa ka sheegay in 12 ka mid ah ciidanka Mareykanka ay gaareen markaasi jug weyn oo kusoo kaga habsatay madax iyo meelo kale taasoo ay keeneen weeraradii cusla iyo gantaalii lagu garaacay haatan 34 ciidanka ayaa waxa ay u muuqdaan balay kuwo misqaxiyan wax u waxyeeloobay ayadoo la sheegay in madax xanuun joogto ah iyo waliba qaylo laga dareemayo wararka ayaa waxa ay ku sabeegmayay iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka oo dhawaan warfadiyeenadu ay weydiiyeen sababta uu u qarinayo ciidanka Mareykanka dhibaatoobay uu iska dhaga maray isla markaana uu sheegay in ay jirto uun wax ogaay madax xanuun ah iyo xogaa qandac kolka la eegana aysan wax weyn ahay hase yeeshee waa markii labaad ee ciidanka Mareykanka ay khasaaraha inta la isleeg sheegan iyadoo markaasi barnaamijyo laga soo diyaariyay goobtan lagu sheegay in goobta ay ka dhacday sas xoogan iyo ciidanka oo markaasi niyajab ka qaaday weerar had ah oo markaasi lagu qaaday ciidanka qaarkood oo u bartay ayaa la yiri in markaas dhacdo ay irsaas ridaan ayaa la sheegay dhaawaca ugu weyn masqaxeed ee gaaray ay tahay inaysan isdifaacin iyadoo la sheegay inay taasi muujinaysay in gantaaladu ay ka awood badnaayeen marka la eego sidaan loogu diyaarin qalabka difaaca halka aad kala socotaan wararka warbixinta ee cadaalad daawadayaal dalka Kuwait ayaa waxa uu u wacay ama ugu wacay wasaaradda arrimaha dibadda safiirka dalka Iran u fadhiya dalkooda magaalada Kuwait gaar ahaan ayaa ka cabanaya hadalkii ka soo yeeray madaxa guud ee ilaalada
hawada ee dalkaasi Iran kaasoo dhawaan ku eedeeyay ama ku eedeeyay dalka Kuwait in ay loo isticmaalay hawadiisa iyo saldhigyadiisa in laga soo weeraro Qasim Suleimaniga nafta laga jaray waxaana ku xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuwait Khalid Al-Jarrah oo u yeeray safiirka dalkaasi u fadhiyay Iran magaalada Kuwait sida ay sheegay wakaaladda wararka Kona ayaa waxa la sheegay in Kuwait ay cabasho iyo cudurba ka haysa ka qaaday hadalka oranaya in Kuwait ciidada laga soo weeraray ayaa la yiri ninka la dilay waxa uu sheegay wasiir dawladda ana wasiirka wasiir xigeenka arrimaha dibadda Khalid Al-Jarrah in Kuwait ay haba yaraatay isan waxaanin cadeyn ku saabsan in saldhigyada ciidanka cirka Mareykanka uu ku leeyahay Kuwait laga weeraray janankii la dilay 3 Janaayo isla markaana aysan haynin wax cadeyn ah ku saabsan ayagoo sheegay in hadalka ka soo yeeray jurnal Amir Ali Haji Zadi in ay hayd gabi ahaanba wax la dhoodhoobay sida uu sheegay Al-Jarrah kursi horeysay uu hadlayay Amir Haji Sadi waxa uu yiri diyaaradaha aan cid wadin ee MQ-9 loo yaqaan electronicska ay waxa ay u muuqday inay ka soo duuleen saldhigyo ay ku leeyihiin dalka Kuwait taasoo markaas lagu soo gamay gantaal ayay yiraahdeen Gronka uu kasuma Gronka Baqdaad markii uu ka baxay jananka nadi ayuu u sheegay isagoo sheegay in Gronka diyaaradaha isticmaalaan ciidanka cirka dalka Mareykanka ee Cali Al-Salim la yiraahdo uu ahaa goobta loo isticmaalay ee weerarka la soo qaaday qayb ka mid ah waxaasi arintaasi ay dawladda dalkaasi Kuwait ku tilmaantay malaa'waal iyo markaas nabad ayagoo sheegay in ay gabi ahaanba ay dhaleeceynayaan arintaasi waxa loo sheegay safiirka Iran ee Kuwait oo leeyahay Muhammad Al-Ibani in arintaasi uu qaado isla markaana uu gaarsiiyo warkaasi dawladdooda taasoo ah in Kuwait ay ka xuntay qadiyad isla markaana arintu ay xumeyn karto cilaaqaadka labada dal ee iyagu wanaagsan taasoo ay ku sheegeen Kuwait inaysan haba yaraatay waxba ka jirin weerar in laga soo qaaday ciidooda ayada oo dagaalka dhinaca markaas qabow ee dunida u dhaxeeya uu wajiyo badan leeyahay laakiin haddirtu aad u muuqdo dagaalka dhinaca markaas qabow ee u dhaxeeya caalamka Islaam gaar ahaan dalalka khaliijka iyo dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegay in dawladda dalkaasi Turkiga ay haatan cabasho weyn ka qabto dad ku dhow 1 million oo qof oo Turki asalkoodu yihiin kuwaas oo ku xaray dalka Libya kadib markii ay dhacday dawladda Cismaaniyada uu u gaarsanayo jaranka markaas Afganbidoonka ee jiraan Khalifa Haftar leeyahay ee jabhada adag ee u bixiyay ciidanka qaranka ee dalkaasi ee ka dagaalamaysa goobaha waaweyn ee dalkaasi ku yaala dadkan oo loo yaqaan Kuluoglu Turks ama sidoo kale loo yaqaan Kolugs ayaa waxaa loo aaminsan yahay in ay yihiin dad isugu jira dad ka soo jeeda Turki asal ah ka duna guursaday hablo reer Libya kuwaas oo ku milmay dadkaasi laakiin wali haysta luqadoodii iyo dhaqankoodii oo ay aad u dhaxgaleen dadka muwaadiniinta dalkaasi Libya isla markaas ay weesan wax dhibaato ku qabin dadku sidoo kale qaar kood waxa la aaminsan inay yihiin reer Albania iyo ama dadkii loo yaqaan Circassian loo yaqaan asalkooda ah dadka cadcad ee qurxaaninta oo muslimiin ah ayaa waxay ku dhaqanayeen magaalooyin badan ama ku dhaqan yihiin magaalooyin badan oo dalkaasi ay ka mid tahay magaalada Misrata magaalada Tripoli Benghazi Derna Saleeta iyo Homs iyo gobollada kale ee ka mid ah gobolka Saawiya dhamaantood waxaa hadda la sheegay in gobollada uu cagta mariyay isla markaana uu qabsaday Khalifa Haftar oo dadkaasi ugaarsi kula jiro dadka ayaa lagu qasbay inay carraan oo uu carraan dhulka jeenay joogto iyo kuwa kale in hantidooda lagala wareego ayadoo lagu tilmaamay in sidoo kale dadka lagu kiciyay loona sheegay in ay yihiin kuwa ayagu dalka burburinaya waa dawladda dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in ay ogtahay dhibaatada qurba joogteeda lagu hayo ayagoo sheegay in ay kula xisaabtami doonaan jeneraal Khalifa Haftar bisal Haftar oo asagu haatan Afganbidoona isla markaana horey u ahaa jeneraal baxsada ayaa haatan waxa uu wali doondoonaya inuu talada Tripoli qabsado dawladda dalka Libya ee la aqoonsan yahay ayaa taageero la xad ka helaysa dalka Turkiga ayada oo jeneraalka asaguna baxsadka uu doonayo in uu ku qabsado awoodda ciidan ee uu ka helayo dalalka Sudan ee ciidankooda loo yaqaan Janjaweed ee sidoo jinka u dagaalama iyo ciidamo calaashada shaqaysteyaala oo ka yimid dalka Brazil iyo Imaraati ah iyo Saudi Arabia iyo Masar oo iyaguna taageero la xalsiinaya inuu halkaas ku habsado dawladaha Qatar iyo Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeeda jeneraal Haftar waxaana si weyn u taageersan yihiin dawladda dalkaasi Libya waxaana doonayaan in Haftar laga caabiyo dawladda midnimo qaran ee dalkaasi Libya dawlad qiimaha leh Delta diyaaradda la yiraahdana waxaa lagu xukumay in ay bixiso lacag markaasi ganaaxa kadib markii la sheegay in dad muslimiin ah oo diyaaradda la safrayay ay suxun ula dhaqantay ama ay midab kala soo
kusamaysay ayadoo u sababeenaysa diintooda ay haystaan. Diyaaradda duulimaadyada ee Delta ayaa waaxda dhinaca socdaalka dalka Mareykanka ee gaar ahaan waaxda the US Department of Transportation waxay ku xukuntay in ay bixiso lacag diyaaradda Delta Airlines jimcihii xalay ahayd iyadoo $50,000 oo ganaax saartay diyaaraddaasi. Waxayna sheegtay in sharciga federaalka ah ee ka soo horjeedista ama ka dhanahanshaha in qofna aan lagu mihnad lagula sameynin diintiisa, midabkiisa, jismigiisa iyo weliba waxa uu aaminsan yahay ay dowladdaasi ku xadgudubtay. Waxaana la sheegay in duulimaad ka imaanayay 2016 magaalada Paris oo ku socday gobolka Ohio dalka Mareykanka iyo mid ka imaanayay magaalada Amsterdam ee dalka Netherlands kuna socday magaalada New York ee xarunta weyn ee qaramada midoobay ku taala ee dalka Mareykanka ay lagu la kacay laba qof kuwaas oo la sheegay in kuraastoodii si xoog looga kiciyay kolkii ay dacweeyeen dad la fadhiyay oo markaasi isku iskhilaafeen. Waxaa la sheegay in labadaasi qof labada dhacdo labada qofba looga saaray sababo habdhaqankooda ahayd kadib markii ay ka cawdeen dad ag fadhiyay. Waxaana lagu tilmaamay in arrimahaasi dhamaantood ay ahaayeen kuwo ka dhana. Arrimaha waxaa amarka ugu dambeeyay bixiyay kabtanka diyaaradda oo asagoo ah ninka diyaaradda xukuma, isagoo siiyay in howlgal ka cayrin ama ka kicin kursiga dadkaasi lagu soo biyo, taasoo la sheegay inay meel ka dhac ahayd in dadkaasi loo qoonsado arrintooda. Lama yaqaano dadka ka cawday dadka inay uga cawdeen in ay dadku dad muslim ahaayeen. Ruuxaantiina waxaa iska jira marar badan oo qaarkood waxaa dareemaysaa in dadka ku ag fadhiya ama qofka ag fadhido ee dadyowga cadaanka ah oo kale marmarka qaarkood in haddii arkaan buugtaad akhrisanayso oo kale ay aad u fiirinayaan, buugaagu carabi yahay oo kale ama kitaab inaad akhriyeyso oo kale aad u fiirinayaan, marar badan waad arkaysaa dadka waliba ama kutubta ku dhex akhrista masaajid ku dhex akhrista diyaaradaha inay si xun kuu fiiriyaan, in ay iska ilaaliyaan, inay kula hadlaan dadka kuraasooda fadhidaan, waana taata keenaysa dacwada. Marmarka qaarkood qofku kaa dacwoodo adoon ogeyn, kadibna uu u sheego kooxda diyaaradda inuu isku qanacsanayo inuu kula fadhiyo. Waxaa laga yaabaa markuu arkoodo kitaab carabi akhriyaya inuu markaasi isgalo, waana dhacdaa marar badan runtii aniga laftayda arkay. Laakiin markaa kadib waa inaad adiguna u diyaarsan tahay inaad isdaafacdo iyo inaad la socoto dhaqdhaqaaq kasta uu qofkaasi sameynayo, iyo inaysan adiga haba yeelatay wax dhibaata kaa tegin oo hadhowta kaaga qiil helo. Laakiin waa inaysan arrintaada ku nixin hadhow. Marar badanna waa inaad taxadirsan tahay. Weliba haweenka kaligood safraya, dumar badan baad arkaysaa iyagoo safraya oo caruur jiidanaya oo runtii caruur yar haysta oo dhibaato badan maraya. Marka qaarkoodna taasina waxay u baahan tahay inay dumarku ay gaxaystaan marxam, inay gaxaystaan qof nina oo caawiya. Runaantiina dabaasha qiima leh aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda, dadka Soomaalida aad bay u safraan, waa inay aad iyo aad u feejignaadaan. Haddii ay baydne dalka UK ama dalka Britain ayaa waxa ay sheegeen in booqashadii Mareykanka iyo UK ba ku tagtay haweeneydii u mihirsaneed ama gabadhii u doonaneed Jamaal Khashoggi markii ay laba safar ay ku kala tagtay Mareykan iyo UK ay daba socdeen sirdoonka dalka Saudi Arabia. Markaan ay dhageysanayeen waxaa la sheegay in haweeneydan haddirta ay tahay qofka targetka u ah ama u ah ayaa leedahay bartilmaameedka dalka Saudi Arabia iyo markaasi mukhaabaraadka ka amar qaata Maxamed bin Salman bin Cabdulcasiis. Waxa ay sheegtay sida ay ku warramaysay wargeyska The Guardian ee dalka Britain ka soo baxay ayaa la sheegay labadii safar ay ku tagtay dalalka Mareykanka iyo UK in la dhageysanayay haweeneeda Khadija Sanchez la yiraahdo, taasoo la sheegay in sirdoonka dalka Saudi Arabia ay si dhow ula socdeen. Tani waxay muujinaysaa baa la yidhi in dowladda dalkaasi Saudi Arabia haatan ee bartilmaameed u tahay haweeneedii uu doonayay in uu guursado Jamaal Khashoggi maalintii la dilay ee 3 Oktoobar 2018 kadib markuu ka soo baxay safaaradda Mareykanka maalmo ka horna uu ka dalbaday oo markaasi doonayay inuu galo dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leeyihiin dalkaasi, iyadoo safaaradda Mareykanku ay ka dalbatay inuu keeno waraaqo meher ah oo cadeynaya inuu furay gabadhii hore iyo inuu gursaday gabadhan dambe. Waxaana la sheegay in halkaasi dhimashadiisa kadib gabadhan way gashay olole aad u badan ee la yiraahdo Khadija Sanchez. Khadija Sanchez waxay ololahayd ay ku wadaa ilaa ay hadartay Sacuudiga uu ka dhanyahay ninka haysta boqortooyada dalkaasi ama doonaya inuu boqortooyada dalkaasi qabsado dalkana sida gaarka iyo sida guudba u maamula Maxamed bin Salman MPS, ayadoo la sheegay in sirdoonka dalkaasi ay daba raacdeen. Wargeysku ma uusan sheegin qaabka dadkan ay u basaasaan gabadhan, laakiin waxaa la sheegay in telefoonkeeda in la dhageysto ay hubaal tahay iyo in laga yaabo xataa in jismi ahaan loola socdo. Waxaa la sheegay in arrimahan ay ka warhayaan xataa labada sirdoon ee Mareykanka iyo Britain, kuwaasoo aad isku dayaya ayaa inay gabadhaasi ay ilaaliyaan nafsadeeda inta ay ku sugan tahay gudaha dalalkooda ayaa la sheegay. Halkaad nagala soo dadaw ila wararka warbixinaha dhinaca Ciraaqna kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay, waxayna ay dalbanayaan in ay Mareykanka dalkooda ka tagaan, iyadoo
أي بلانتو أحيد إن تدكو إسكو صباحان كدي مركي مقتدى السدر أو أه نين كشيعيقة أسو سيد الدران أغرادق على ما يدالك مريكا كعيدن كودة عيدن كمهديين تنا لها أيا وحا وكيدي قدبد قرالة داد كاسي ساقو مقالة قوم كسما دري ورقات أو كسو غنيها أو تامعاد أو غتشلو مقتدى السدر وحا وشاقي إن دادك ودوني يسكو بحاين النقضان هل مليون وحوغن وحونا شاقي إن دادك أي مركة أي مدهرادة يان أي سيسلمي أهم مدهرادة تاسنا وايد عضي أيضو دادك هالكاسي سبوسو بحاي وبقلال كون وقف أها أي قاركود كون واقيين مريكانكو حدنتو وحانا اي كدلبني يم دادكو اني كبحان دالكو دي اي كبحان مريكانكو وحا قدوتها كاسي قرالة او لقد رحي ايا وحاليج وحان دون انا وحا اي تاي ايو لال سادر ان ان رمنو ان او مريكانكو كتاقو دالكا نظر إن دم الله كنسلوا عمل ديدو شيء سيد الله لقى لامريكا إن كيدلك كله إيش شيءها إدلك كوسكان هدي أن دلك أمريكا وسنك بحين دلك هنا هدي أن هو ذا دلك لقى حيلين عدم هذا أمريكا يديارديس هدي أن دم لو ديدين دلك شيء إن أي بساسان دلك يد ما هدلك دل حرة أي ورقة دلك قري سيد رادي وهدي أي أنا ما هنردن مال مران وحنا نقدرنا دل أن الحسن دل أن لقى دولين يدل أن وش دولين أي وقصوا قري ورقة ayaa waxay ku dhawaaqayeen in ay taageersan yihiin talaabooyinka ay uu wado muqtada al-sada ayagoo sheegay in dalkaas uu baahiyo xurayn xoogan qodobka ugu dambeeyana ku xigeenka wasaaradda wasiirka gaashaandhigga ee dalka Saudi Arabia isla markaana ah ninka dhalinyarada ah ee walaalkii wasiir ku xigeenka uu ah ee Khalid leeyahay hadal bin Salman bin Abdul Aziz ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu dalka Iran doonayo in la go'doomiyo wuxuuna sidoo kale sheegay in dalkiisu uu si weyn ula shaqeyn doono dawladda Mareykanka kolka ay timaado in Iran laga hortago wuxuu wargeyska leeyahay ama TV-ga Carabiga qaybtiisa Ingiriiska wareysi dheer u siiyay wuxuu leeyahay Saudiiga iyo Mareykanka cilaaqadkoodu wuxuu maraya 17 oo sanadood oo la jeedo 17 sanadood oo markaas xiriir ilaaqadka labada dal waa ku wanaagsan Donald Trumpna waxa uu ka dhigay mid si wanaagsanada ayuu yiri asagoo ka sheekeyay booqashada ugu dambeysay ee Trump ku arkay isagoo wasiir ku xigeen wuxuu sheegay in dawladdiisu ay wadato qorshe la yiraahdo qorshaha 2030 ama aragtida 2030 waxa loo yaqaan 2030 vision halka Iran ay wadato aragtida 1979 ay taagan yihiin buuri oo ah hindise ku saabsan isbalaarin iyo markaas kacdoomo wuxuuna sheegay in kacdoonkii 40 sanadood ka badan ka dhacay dalkaasi ay wali taagan yihiin anaguna waxaanu taaganahay ayuu yiri aragtida ka duwan oo ka wanaagsan oo ah in 2030 aragtida ay noqoto in gobolka dhan isku furmo dhaqaale la helo dadku sidax galaan Ibraahimna waxay doonaysaa argagixisnimo iyo weerar anagu wuxuu yiri tusaale ahaan dalka leeyda Lubnaan waxaan u dirnaa dalxiisayaal iyo ganacsato ayaduna waxay u soo dirtaa la taliyaal military iyo hub wuxuu yiri Yemen waxaanu ka doonaynaa in kooxda xuthiyiinta ay noqoto dad dalkooda qayb ka ayagoo urur siyaasadeed laakiin Iran waxay doonaysaa inay noqdaan xisbi dagaaleed sida Hizbullah oo kala oo hub meel ku haysta wuxuuna sheegay in dalkiisu ay doonayaan in ay horumar weyn gaarsiiyaan dalalka carabeed isagoo diiday in ayagu ay lid ka yihiin dalalka caalamiga islaam inta ku joojiyo amaan Allah.